maleeshiyada al shabaab ayaa weerar ku qaaday magaalada ceelwaaq waxaana wararka naga soo gaaraya dadka deegaanka ay sheegayaan in magaalada inta badan ay haatan ku jiraan maleeshiyada ururka al shabaab wararka qaar ayaa sheegaya in gabi ahaanba al shabaab ay la wareegeen magaalada ceelwaaq wariyaha iyaga khadar maxamuud xareed oo ku sugan magaalada nairobi ayaa khadka taleefanka ceelwaaq kula xiriiray mid ka mid ah dadweynaha magaalada oo sababa dhinaca amniga magaciisa aanu u qarinay waxaana ugu horeyntii weydiiyey siday wax u dhaceen. Adeer, annaga horta dad shacabka ayaa nahay, nabadoonnada shacabka ayaa nahay. Nimankii hore noo haystay oo meeshii haystay muxuu ahaay, waxaa soo weeraray niman oo al-shabaab ah. Marka ciidanka isaga ah baa soo weeraray nimankii meeshii hadda waa haye dagaalka siduu ku bilowday jihooyinka ay dagaalka magaalada laga soo weeraray maxaa noogu sheegi kartaa? Ayar, annaga horta nimankan al-shabaab xog kama hayno, wax warwan ka hayno male. Meesha muxuu ahay ateenada maanta gelinkii hore dhan way gooneed, saacado badan ayay ateenada gooneed. Marka ateenadii oo goona abaarihii 11-kii galabnimo ayaa muxuu ahay ciidankan ayay soo galeen. Wax shacab oo waxay u dhimeen inaba ha yaraatee ma jirto. Waxay abaareen xaradii ciidamada dowladda. Haye, wax khasaare ah oo dagaalkaasi ka dhashay oo aad indhaha ku aragteen haddaa tihiin dadka degmada ceelwa? Aler, weli ma kala cadaanin, warka ma kala cadaanin. Muxuu ahay hadda xabadda goosgooska ayaa socda. Annagana muxuu ahay xaafadaha ayaan ku jirnaa. Muxuu ahay weli dad magaalada u dhaadhacayn ma nihin. Muxuu ahay xoogaha ilaa nusaaxo kaleetana xabadda way socotay. Muxuu ahay afarta dhinacna way ka dhacaysay. Si hadda furcada leh, si maaragtay wanaagsanna muxuu ahay warar uma hayno oo maaragtay wararkaas waxa dhintay ma sheegi karno. Dagaalka muddada uu socday maxaa lagu tilmaami karaa? Adii muddo nusaax oo kaleeta dagaalka xabadaha way socdeen. Muxuu ahay haddana way istaageen oo wax hadda xabad hoos socda ma jiraan. Haye, hadda yaa gacanta ku haya degmada ceelwa? Annaga horta dadweynaha hadda xaafada ay ku wada carareen oo xaafadaha ayay ku jiraan. Wax banaanka iskugu soo baxay oo magaalada oo dadka banaanka usoo baxay ma jiraan, ma garan. Haye, muxuu ahay weli xaafadaha lagu jira. Waqtiga hadda la joogana waa 6:00 weli wax la jiro oo galabmakhribnimo. Waa habeen macnaha loo ogbaday. Wax hadda khasaare oo ku sheega oo intaasaa dhimatay ma jiraan. Muxuu ahay xabadina way istaagtay. Ciidamada magaalada soo weeraray ee al-shabaab idinku indhaha ma saarteen oo ma aragteen? Jidka dhexdiisa ayaan deganahay aniga, waay mareen aniga jidka dhexdiisa aan deganahay, waay mareen. Dhowr baabuur oo tignika iyo baabuur waaweyn ayaa imaartay. Wax rasaastii ay isku adeegsanayeen dhinacyada dagaalamaya oo ay dadka magaalada waxyeelo ka soo gaadhay ma jiraan ogaalkiina? Maya, adeer, wax hadda kadib aan maqli doona ma ogi. Muxuu ahay bacdama hadda habeen loo ogbadayna wax socon karana aysan jirin. Wax hadda khasaare oon kuu sheega oo geeri ah ma jiraan labada dhinac ee dagaalamaysayna war kama hayo. Muxuu ahay wax shacab oo muxuu ahay hadda aan isdhex marnay oo liisoo tegina weli ma jirto. Ateenadiina hadda waxay tihiin waqti hadda nusaac ka hor ah. Xaaladda ceelwaaq maxaa lagu tilmaami karaa? Raba ceelwaaq muxuu ahay nimanka shabaabka xukunka ayaa ugu hayiba labadii sagaashaha uu laraba ayaga ay u dacwo tegi jireen oo xukunkaas oo qoladan kale ay hayeen ba ma jirin. Oo iyagoo magaalada ka maqan ayay awooddoodu muuqanaysay, miyaa micnaheedu? Haa, iyagoo magaalada ka maqan ayay awooddoodu muuqanaysay. Dadkii waxay istagaala ayay u dacwo tegayeen. Muxuu ahay labadii dul isku qabsatay ayagaa kala bixinayay. Muxuu ahay stationka iyo maxkamadda magaalada way xirnaayeen. Ayaga ayaa u ahaa station iyo maxkamad magaalada.